kulankan oo ahaa mid labadii toddobaadba maray yeeshaan guddoomiyaha gobolka awdal iyo mas-uuliyiinta ey-adaha u qaabilsan arrimaha gobolka awdal ayaa waxau ahaa shir maanta lagaga la hadlayay sidii looga diyaar garoobi lahaa loogana hortegi lahaa saameynta ay yeelan karaan rababka ka da-aya xeebaha gobolka awdal iyo sidii loo sii wadi lahaa wacyigelinta xanuunka covid nitin si ay bulshadu uga badqabaan xanuunkaasi kulankan ayaa sidoo kale waxaa maanta goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada caafimaadka warfaafinta deegaanka iyo guddoomiyaha <muchas> hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka awdal waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay cabdinaasir daahir cige oo ah isku-xirka maamulka gobolka awdal iyhsaaka waxaan shir deg deg u qabannay oo ah shirkii hadya jeer udhexan jiray xafiiska gobolku soo qaaban qaamin jiray ee hay-adaha kale gobolka howlgala sidii looga diyaargaloobi lahaa ama dee hawshaa imika damba socotee roobabka ka daya xeebaha gobolka n gebagabadii shirkii halkan waxaan ka soo saarnay markaasi dhowr qodob oo action boynty noo noqon doona qodobka koowaad netford waxayna siiyeen warbixin dhammaystiran oo dhankan roobabkan iyo duufaanka daaya siaas daraadeed waxaan isla qaadanay in netford ay la wadaagto qorshaha laga hortegi lahaa ama wax laga qaban lahaa hadday inuun raboobkaasi waxyeelo geystaan ama duufaanta gati lana wadaagaan markaasi n hay-adaha ka howlgalay ee gobolka awdal sidoo kalena in guud ahaan hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka ururada iyo hay-adaha gobolka ka hawlgala inay sii wadaan wacyigelintaa ku saabsan dadku inay ka fogaadaan meelaha ay waxyeelo uga iman karto rababkan a sida dooxyada iyo meel kastoo markaasi dadkaasi robabkaasi ay dhibaato keeni karaan waa iyadoona sido kale alkaan warbixin ka dhegaysanay wasaaradda caafimaadka iyadana waxaa la isla qaato maamulka gobolku faray inay dhammaan heegan buuxa geliyaan shaqaalooga caafimaadka iyo ambalaasyadaba si haddii loo baahdo mar kaste ay diyaaru noqdaan nerford iyo wasaaradda beeraho iyagu inaynala jooga waxaan isla qaadanay mar kasta inay updateka la soo wadaagaan bartenariska iyo xafiiska maamulka gobolkaba si loola socdo markaasi xaaladda jirta dhanka cofid-ka waxaan isla qaadanay iyaduna in lasii wado dhankii wacyigelinta cofid kusaabsanaa n horeba u wadnay ugu dambayna shirkii kan ku xigaa wuxuu noo noqon doonaa shan iyo toban cisha ka bacdi